qadii uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hiwada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada wasiirka ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka gudoomiyaha gobolka Bay iyo sidoo kale madaxa ka socotay hay'adda Tees Balaas ayaa maanta waxay soo gaareen degmada Bardaale ee gobolka Bay wafdigan ayaa waxa airport-ka degmada Bardaale ee gobolka Bay si diirran ugu soo dhaweeyay dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Bardaale ee dhibaatooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale ardayda degmada Bardaale ee gobolka Bay soo dhaweeyay kadib gudoomiyaha degmada Bardaale ayaa waxa uu airport-ka ku soo dhaweeyay isla markaana ugu mahadceliyay wafdigan uu maanta soo gaaray degmada Bardaale ee gobolka Bay gaamayn wasiirka ahmed gudaha halka midaha wasiirka gaadiidka mustaqbalka koonfur galbeed wana xasan xuseen wasiirka arrimaha gudaha amniga warfaafinta waxbarashada gudoomiyaha gobolka ama wafdigaas oo geedka degmada Bardaale qoyaan weliha gudeen airport-ka degmada Bardaale iyo caafimaadka weli eed iyo kumaan nagaana booqashada geedkana booqadeen oo degmada kirsanaya degmooyinka koonfur galbeed wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Elborka degmada Bardaale oo in muddo ah xirana dib loo furay isla markaana dhamaan hay'adaha caalamiga ah iyo sidoo kale kambaniyada diyaaradaha oo uu sheegay in ay dib ugu soo degi karaan isla markaana uu sheegay in uu furan yahay Elborka degmada Bardaale ee gobolka Bay gaarka iyo inglata ka wasaaradahan sida simbol dareertan goroonku malee hakad ka jiray in muddo ah dadka doon ku wargaban guud ahaan Soomaali gaar ahaan reer Bardaale muddaha kada ilaa in bilowda garoonku ma shaqeyna alxamdulillaahi rabbil caalamiin geek wali ku dambooy garoonka dib aan furni wasaaraddana insha Allahu ta'ala wali si dhow la dareer doonta xaaladda garoonka ilaahay idin jeey wali rajeyna sida degmooyinka kala dayuuriyaa aan seedeyaan in Bardaale iyo kumada atoole hadda ku baade insha Allahu ta'ala geek baa arga haytan kooyti saas rajeyna insha Allahu ta'ala dhamaan shirkadaha diyaaradaha wali ka wargeliyaan in saaxab garoonka oo official ah mar laba dib u furinyo maadaama hordhaamba shaqeey jiray hakadka yarin jiray in la xali oo dib u soo furinyo xaqiijaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisinta dowladaha hoose ee dowlad goboleedka koonfur galbeed maxamed abuukar cabdi ayaa waxa uu mahadceliyay dhamaan qaybaha kala duwan ee shacabka maamulka sida diirran ay lagu soo dhaweeyay degmada Bardaale ee gobolka Bay booqashada degmada Bardaale ee gobolka Bay wafdigaas oo iska jiran wasiirada amniga wasiirka waxbarashada wasiirka warfaafinta wasiirka xigeenka caafimaadka iyo saasoo kale wasiirka gaadiidka gudoomiyaha gobolka Bay iyo mas'uuliyiin kale oo meel raay shishal duun saasoo kale mayba qayb kumitaay wafdiga hay'adda Tees Plus mas'uuliyiin ku socdayona booqashada meel raay qayb kumitaay safarkaas una ka deerni degmada Bardaale way waa booqasho una ka deerni degmada oo kumidata horeba socdaaladii degmooyinka Shabeelbeedelan oo koonfur galbeed lan ka sameey jiray oo no kumid haytii awaamirti madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed lafta gareen oo haytii aney bulshada guud ahaan lan dhawaada adeegyadana la deersi mas'uuliyiinta dawladda iyo xukuumadda koonfur galbeed mar walba iyo booqashooyin ay ku seedan degmooyinka si lan la socdo xaaladaha oo meel raay ku jiraan iyo si dawladnimada adeegyada lan deersi markan wafdigaas degmada insha Allah ta'ala may roogo doone maalmo hadda socda booqashadana guud ahaan mayba ka koobnaada doontaa hadafkii dowladda iyo meel raay in shaqada iyo go'aanka fulay oo amirti iyo ballanqaadyada madaxweyne Cabdiraxiis ayaa meel raay lahan deeri insha Allah ta'ala wasaarado shishal duun socda dhamaantii oo wayba maalmaha socda sameey doonana mashaariic shishal duun wal furo doona qaarna meel raay hadii ilaahay raali ka dhigada wal dhagax dhiga doona saasoo kale mayba la kulmo la weeldada doona qaybo shishal duun oo bulshada iyo maamulka degmada Bardaale oo meel raay degmooyinka koonfur galbeed oo golayaasha deegaanka degmadii lamaado oo loon dhisay kumid haytay xudur lay ku reeyti degmada lamaado golayaasha deegaanka ku reey maadaama gulo deegaanka sugan yihiin marka maamuladana meel raay way la weel dhado doona shirar gaar gaar ah iyo bulshada qaybo jashal duum taas oo lanka kuur gala doona mise la xog ogaala doona baahida ku jirta deegaanka iyo saaso kale waxyaabaha iyo aan baahanyin dawladda in lan ku qabada iyo dawladdu aan ku baahanyin insha Allah ta'ala way ba rajay doona insha Allah in maalmo uu roog nagata maalmo meel raay shaqooyin adag la qabada doona waana way kumid haado doona socdaalada iyo safarada iyo shaqooyinka degmooyinka Shabeelbeedelan la kahay way rajay doona insha Allah ta'ala way ba idanka kama hadnagaane maamulka degmada iyo shacabka reer Bardaale sida eedkan qurux badan yahay in dhawaayaan weelana idan kama hasintin way rajay doona insha Allah ta'ala yoona sidii dawladnimada injeelin aniga dawladnimada oo adkayaan amnishoon ku siin
shaqeeyaan dowladnimada insha Allah la dirsi doono markan maalmo socodan safarkan si socodoon si roog doona eedan maasin salaam aleekum wafdigan ayaa maalmahan waxa ay ku sugnaan doonaan degmada Bardaale ee gobolka Bay iyadoo kulamo gargaar ay la yeelan doonaan dhamaan shacabka qaybihiisa kala duwan Hassan Cali Daawud Hassan Shalare TV ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay